ardayda wax ka bartay jaamacadda Aadnaadna qaybteeda kuliyadda caafimaadka guud ayaa safar ugu baxay warshadda daqiiqda ee alwadaniya ee magaalada Berbera. Safarkan ayay ujeedadiisu ahayd sida loo hubiyo loona ilaaliyo tayada cunnada ama daqiiqda, iyo siyaabaha loo kantaroolo khataraha ku gadaaman warshadaha si ay ardaydu u helaan khibrada waxyaabaha ay soo barteen. Waxaana ugu horreyn safarkan ka warbixiyey qaar ka mid a maamulka jaamacadda Aadnaadan ardaydii safarkan u baxay, sidoo kale maamulka warshadda daqiiqda soo saarta. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii: bismillaahi raxmaani raxiim. anigoo ah maxamed cabdiqaadir axmed, isla markaana ah maamulka kuliyadda caafimaadka guud ama public healthka ee jaamacadda Aadnaadan, maanta waxaan field trip ugu soo baxnay ama safar ugu soo baxnay warshadda daqiiqda ee magaalada Berbera alwadaniya, taasoo ardayda aan doonayna inaan ku tusno sida loo hubiyo ama loo ilaaliyo tayada cunnada ama daqiiqda taasi oo ay warshaddu soo saarto, isla markaana sida loo kontaroolo khataraha ku gadaaman warshadaha hadda jeer ama waxa loo yaqaano environmental assessment. Ujeeddada ugu weynna taasi ahayd si ardaydu ay u helaan khibrad waxyaabihii ay galaasyada ay ku soo qaadanayeen, markasta in ardaydu ay helaan practicalka ama experience-ka waxyaabaha ay galaasyada ku qaataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Najaa Maxamed Cali. Waxaanu ka soconaa jaamacadda Aadnaadan, welina fakalka public healthga. Maanta waxaanu fiil ugu soo baxanay magaalada Berbera, annagoo imaanay warshadda daqiiqda soo saarta daqiiqada kala duwan. Waxaanu mahadcelinaynaa muxuu ahay madaxda shirkadda oo si qurux badan noo soo dhaweysay. National Flour Milling Company baan aad ugu mahadcelinaynaa. Waxaanu mahadcelinaynaa jaamacaddeeda Aadnaadan oo iyadana sidoo kale fiilkan noo soo saartay. Waxaanu ku kala baranay daqiiqaha kala duwan ee dalkayga lagu sameeyo, inkastoo habboonta qofku inuu dalkiisa waxyaabaha faraha badan lagu sameeyo u barto. Daqiiqaha kala duwan aanu baranay waxaa ka mid ahay daqiiqda habboon oo ah daqiiq wadankeena lagu sameeyo, ahna uu daqiiq lee budo. Waxaanu mahadcelinaynaa sidoo kale jaamacaddayada iyo dhiinkeyga Maxamed Cabdiqaadir macalimaad ikraan oo fiilkan noo soo saaray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaana soo booqday jaamacadda Aadnaa University, khaasatan faculty-ga public and health. Run ahaantii wax badan waan rajaynaynaa inaan u faa'iideynay, wax badan oo information fara badan aanu siinay. Sidoo kale mar labaad iyo marka saddexaad daiman waxaan jecelnay ardaydii inoo imaadaan, maadaama information badan ay ka helayaan, maadaama nahay company yacni waddanka ku cusub oo ah company weyn. Daiman waxaanu jecelnay ardaydii inay wax badan faa'iideystaan, maadaama waddankoogii ay joogaan oo waddankoogii ay tahay in opportunity-ga badan ay yaallay ogaadaan. Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanay soo dhaweynta iyo imaanshaha inoo yimaadeen jaamacadda University. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenay waan soo dhaweynaynaa. Soo dhawaada macmiil ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 48 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dollar garaac xidig 885 afar gees, haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland garaac xidig 225 afar gees, kadib dooro 0 oo ah xidmada casriga ee Kaynaan. Waxaa kale oo biribirka u bedelan kartaa internet adigoo isticmaalaya xidig 34 afar gees, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysa muddo 48 saacadood ah.